kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shinni oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeenana qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah khilaafka xooggan ee ka dhex taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Dan iyo weliba Karaash oo meesha ugu xumayd gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyntii ugu kulayd u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya dacwada badde ee mar kale dib loo dhigay maxkamadda cadaaladda adduunka oo muddadii ugu dheerayd dib u dhigtay kiiska Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya ka dhexeeya Turkiga oo samaystay hub istaraatiiji ah oo dunida oo dhanba saddex dal oo qura ay ka haystaan dal masiixi ah oo ciidda muslimiinta u aqoonsaday fasax qaran iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeenana idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena xogta shiinana waxaan ku bilaabi doonaa iyadoo Puntland ay xaalada cakiran ka jiraan dhanka amniga dhowaana ay ka dhaceen qaraxyo ka dhacay magaalada Galkacyo oo lagu dilay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, waxayna arrintu ay gaadhay dagaal urbaahinta oo dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasi oo soo ifbaxday inkasta oo muddo dheer ay soo jiitamisay khilaafkan. Ayaa marar hore waxaa kasoo ifbaxay warbaahinta inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba madaxweynahaas. Khilaafkan ayaa mar qura cirka isku shareeray kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland laga mamnuucay inuu adeegsado warbaahinta barta Facebook ee ay leedahay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale telefishinka gaarka ah ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dane iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Axmed Karaash ayaa markii hore isku khilaafay xil ka qaadistii lagu sameeyey mid ka mid a taliyaasha ciidamada madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Dane ayaa xilka ka qaaday taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxaana durbadiiba magacaabay isla markaana uu magacaabay mid kale. Arrintaas waxa ay kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash. Sidoo kale khilaafkooda waxa uu kasoo bilaabmay xilligii xilka laga qaaday mooshinka guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland dhooba daaray, taas oo u diidanaa madaxweyne ku-xigeenka, taas oo keentay inuu khilaaf weyn oo soo jiitamaya labada dhinac uu dhex maray. Walaac weyn ayaa cirka isu sii shareeray markii khilaafka uu gaadhay in tacsi uu diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash laga saaray barta ay isticmaasho madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale telefishinka warbaahinta Puntland. Tacsi uu diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ku yidhi inaa lilaahi wainnaa ilaahi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash taasi waxa uu diraya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Puntland iyo qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Axmed Muuse Nuur, guddoomiyihii gobolka Mudug ee kooxaha nabadiidka argagixisada ay ku dileen magaalada Galkacyo. Tacsidaa kadibna waxaa laga saaray tacsidiisa barta Facebook ee telefishinka Puntland oo lasoo dhigay iyo sidoo kale Puntland Facebook ay isticmaasho isagana lasoo dhigay. Ilaa hadda lama yaqaan sababta looga saaray iyo weliba sababta in ay keeni kartay, maadaama tacsida uu diray ay ahayd guddoomiyihii lagu dilay magaalada Galkacyo. Xaaladda waxay kasii dartay markii bogga madaxtooyada Puntland laga saaray tacsidaasi. Karaashna waxay la sheegay in si aad ah uga xanaaqay arrintaas, ayaa saamaxday in ay madaxtooyada gaar ahaana qaybta madaxweyne ku-xigeenku ay samaystaan bej gaar ah oo uu ku qoran yahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, kaasi oo muddo ka yar 24 saac ku gaadhay 30,000 oo daawadayaal ah, taasi oo ahayd lacago badan oo lagu bixiyey iyo sidoo kale dadka intooda badan oo laysuu gudbinayey, isla markaana si aad ay uga cadhoodeen in madaxweyne ku-xigeenka si gaar ah loogu diido warbaahinta Puntland maadaama uu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa ee Puntland, isla markaasina si gaar ah uu uga xigsado madaxweyne warbaahinta Puntland. Geesta kalena barnaamijkeena xogta shiinee maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa waxa ay go-aan ka gaadhay kadib markii ay Kenya dalbatay in muddo kale oo aan caynayn dib loogu dhigo kiiska badda ee ka dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa warbaahinta waxa uu go-aanka kasoo baxay maxkamadda u sheegay oo lagu cadeeyey in doob loo muddeeyey xilliga garqadka u dhexeeya maxkamadda cadaaladda adduunka ee Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda cadaaladda adduunka AICJ ayaa waxa ay cadeysay in ilaa iyo 15 bisha Maarso 2022 dib loo dhigay waqtiga garnaqa dacwadda ee Soomaaliya iyo Kenya muranka dhanka badda, iyadoo maxkamaddu ku sababaysay xaaladda xanuunka COVID-19 oo Kenyana ay sheegtay in loogu dhigo sababtaasi dib. Maxkamadda ICJ waxa ay 15 iyo 18 Maarso 2022 dhageysan doontaa dooda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale 17 isla bishaas iyo sidoo kale 19 isla bishaas ay dhageysan doonto dhanka kale ee dalka Kenya dacwadooda.
tacwadan oo ah markii saddexaad ayaa dib loo dhigayaa iyadoo ay Kenya laba jeer hore ay sheegtay in dib loogu dhigo sababo ay ku cayintay dhibaatooyin haysta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya mar walba ay doonaysay in dacwadda la dhageysto xilliga uu qorsheeyey ee qorshaha ahaa xoraanta bisha soo socota, hase yeeshee dowladdu waxa ay ku qasban tahay in ay u hoggaansanto sharciga maxkamadda cadaaladda adduunka ay gaadhay, kaasoo ay ku fiirinayso arrimo badan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sidoo kalena waxa uu kashifay in maxkamaddu ay go'aamisay sidoo kale dhageysiga dacwadu inay noqon doonto mid afka ku salaysan oo aysan jiri doonin caddeymo qoraal ah oo maxkamadda lala tegi doono, maadaama labada dowladood ay hore u geeyeen caddeymaha ay dacwadoodu salka ku hayso, iyada oo dhanka kalena isla arrintaas ay khilaaf ka dhex abuurtay, islamarkaasina ay siyaasiyiinta Soomaalidu siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay dib ugu dhigtay kiiska dacwadda Soomaaliya 2020-ka. Maxkamadda shalay ay ku dhawaaqday kiiska in dib loo dhigayo muddadaas. Xasan Sheekh Maxamuud Shibjaad ayuu ku qabtay Muqdisho arrintaas uu uga hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey in dowladda looga baahan yahay inay shacabka hor keento caddeymaha muujinaya inaysan raalli ka ahayn go'aanka maxkamadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maamulayay intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, wax badanna la aaminsan yahay in dowladdiisu ay ahayd midda sababtay in la geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka iyo shirkiisa ku caddeeyey inay qasab tahay labada dal inay raalli ka wada yihiin go'aanka ay gaadhay maxkamadda cadaaladda adduunka, taasi oo ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu raalli ka tahay, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn in dib loo dhigo dacwadda. Kaliya marka ay labada dal heshiis ku yihiin dib in loo dhigo maxkamadda dacwadda ayay labada dal dacwadooda maxkamaddu u hoggaansami kartaa, ayuu sheegay madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dowladdu ay hadda tahay inay raalli ka tahay in dib loo dhigo dacwadda, isla markaasina dadka ay mar habaabinayso. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga UPD waxa uu sheegay in dowladda qaadatay tallaabo ay meesha uga saarayso qareennadii Soomaaliyeed ee caalamiga ah oo ay ka mid ahaayeen gabadh lagu magacaabo Muna Sharma, balse aysan weli shaacin dadka in ay beddeshay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka ay u sheegeen dowladda dib u dhigistiisa. Waxa sidoo kale uu sheegay in sidoo kale ay ka mid ahaayeen safiirka oo qaabilsan midowga Yurub ee Soomaaliga oo isaguna xilligana kiiska ka baxay, sidoo uu sheegay isagoo sheegay in saddexdii muwaadin ee sharciyaqaanada u doodayay Soomaaliya hadda aysan ku jirin maxkamadda, isla markaana dowladdu aysan ilaa hadda shaacin in ay magacowday xubno kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in dowladdu hadda jirta aysan waxba ka qaban kiiska badda ee muranka kala dhexeeya dalka Kenya, walow isaga laftigiisa lagu eedeynayo eedeymo loo jeedinayay inuu tagay magaalada Kismaayo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan tagi karaynin magaalada Kismaayo, halkaasoo uu ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinka kala socday dalka Kenya. Dhanka kale, barnaamijkeenana Turkiga ayaa samaystay qoriga magnetka dambeedka ku shaqeeya ee Ralgun, kaas oo gaari kara masaafo ka badan ilaa iyo 100 kilomitir in ka badan sida la sheegay, isla markaana lagu dili karo maraakiibta miyiga iyo sidoo kale gandalaha balaastika. Waxaa sidoo kale lala xiriirin karaa isla markaasina lagu rakibi karaa maraakiibta. Qoriyan ayaa madfaca ka dhacaya waxa uu ku socdaa masaafo ka badan 2,520 kilomitir ama 8 jeer in ka badan guuxiisa dheereeya, ayay sidaas daraadeed adag tahay in la iska difaaco xawaaraha uu ku socdo. Intaasna waxaa sii dheer maadaama uu ka samaysan yahay bir cufan oo aanu lahayn wax elektroni ah oo la socda waxa uu iman karaa, isla markaana uu ku iman karaa halka uu doonayo iyadoo aan la ogeyn maadaama uusan lahayn ka hortag dagaal, mana jiraan sababo looga hortagi karo madfacaasi goobaha la bartilmaameedsanayo. Turkiga ayaa noqonaya dalka afraad ee qorigani haysta dunida marka loo eego marxaladda daraasaadka laga sameeyey. Waxaa haya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa inay haystaan, iyo sidoo kale dalka Hindiya. Sidoo kale qorigan waxaa la sheegay in dalka afraad ee hadda haysta uu noqon doono dalka Turkiga. Qorigan lagu magacaabo Saban ee Turkiga uu sameeyey oo uu ku basaasay tijaabadiisi ugu horeysay isagoo ka duushay dhufays aasan oo weliba shub ah oo dhumicdiisu dhan tahay sida la sheegay 1 mitir, waxaana weliba lagu wadaa inuu sameeyo tijaabooyin kale oo dhowr ah maadaama uu leeyahay qiime istaraatiijiyadeed oo aad u sarreeya. Xabadan ka dhacaysa qoriga Ralgen malaha baaruud, balse waa bir keligeed oo ridisteeda uun loo isticmaalay magnetka dambe, sidaas daraaddeed iyada oo ay kun jeer uga fiican tahay madfac kasta oo maanta dunida ka jira, waxay kale oo wax ku dishaa xoogga goobta ay ku dhacdo, taas oo ka dhigan in ay dilayso xitaa dadka jooga meesha ay ku dhacdo, balse aysan iyaga
jir ahaan ku dhici karin isla markaasina dhulka ay la goynayso meel kasto oo ay ku dhacdo awoodda uu leeyahay qorigan sida la sheegay horumarka ay gaadhisa dalka Turkiga ee ah hubka ayaa kor u kacay tan iyo laga soo bilaabo 2017kii dalka Turkiga waxa la bajarmay wax soo saarkiisa hubka gaar ahaan diyaaradiisa droneka laga soo bilaabo 2017kii 2018kii iyo 2019kii Turkiga ayaa ka mid noqday awoodaha ugu sareeya ee soo saara diyaaradaha droneska isla markaasna waxa Turkiga uu ka mid yahay awoodaha safka ugu horeeya ka galay dalalka doonaya inay sameeyaan iibinta hubka sare iyo waliba sida la sheegay gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha droneska iyagoo hadda dalal badan ay u qaybisay dalka Turkiga barnaamijkanina dhinaca kale dalka Ukraine ayaa laba ciidood oo Islaam ah oo ciidda soonka waxa uu ka dhigay fasax qaran oo dalka oo dhami nasanayo sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky oo la kulmay dadka tamarta yar ayaa u laab qaboojiyay inuu doonayo inuu qof oo kasta oo dareemo inuu yahay muwaadin u dhashay Ukraine isagoo aan ilaawayn taariikhda dhaqankiisa jireed iyo waliba waxa uu aaminsan yahay sidaas daraadeed dalka Ukraine waxa uu dhaqan gelinayaa in ciidaha Islaamka ay tahay qaar ka mid ah ciidaha dalkaasi oo fasax noqon doona Islaamka ayaa diinta talabaad ee ugu ballaaran dalka Ukraine marka laga soo tago diinta masiixiyada maadaama dadka degan jasiiradda Crimea ay badankood yihiin muslimiin madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa sheegay inuu sidoo kale uu gurgali doono dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshada haysta gaar ahaan kuwa Islaamka ay u xusi doonaan munaasabadahooda barnaamijkan xukumeeyna waa naga intaa intan qaybahna kale dib ugu kulmi doono isma dhaaf.